xariirta la daawadiyo iftiinkii xamar bilaay xulkii quruxda tahee miyay xubiyay cid kale macaan ku xaqiiqi kartaa macaan ku xaqiiqi. Dukaanka dahabka ee Ducaysana Jewelry waa dukaan lagu dirsaday oo degalkeena dhammaantii dadku ay ku degeen dahabkii u dambeeyay sadad baal ulanaya. Waa dukaanka Ducaysana oo idin haya noocyadii dahab kuwii ugu shidnaa isla markaana ugu quruxda badnaa tayaduna wayba sii dheer tahay. Waaw maasha allah madaax baa weli saaran mise indhihii baa idurko duni kaleeta arkaya ma Ducaysanaadii dhex keentay indhuhu daah kuma saarnee deganay Ducaysanaan ku dhex keeniye dahab noocii u dambeeyey dooqaaga ciyaar cajiib waxaan dooqayga ahaynba dahablahaani ma yaalle bal dib u joogsa xabiibi dhaqamkaa bal isi gacantaana ku soo dar iyo kaatunka dusha saaran saacadaana balday iyana waa dahabi. Oh my god Ducaysana Jewelry waxaad ka dalban kartaa dooqaaga iyagoo tooskaaga keenaya wadamada aad dahabkooda jeceshahay. Waxay kaloo sameeyaan delivery gurigaaga lagugu keenayo. Waxaad dalban kartaa in magac lagugu soo qoro. Waxay diyaar ku leeyihiin qiimo dhimis iyo gacmo furan. Waa hubaa in aad in badan ka heli doonto ee mar un lugahaaga geeyay indhahaagana ku arag Ducaysana Jewelry. Waxa uu ku yaalaa moolka Universal ee magaalada tan Columbus, Ohio. Qolka nambarkiisu yahay 11 ama room 11. Dukaanka dahabka ee Ducaysana waxaa diyaar kugu ah shaqaale loo carbiyo waxa ay qabanayaan iyo weliba soo dhaweynta. Kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin Ducaysana Jewelry. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay maamulaha dukaanka Ducaysana ee Jewelry oo ku yaala Columbus, Ohio. Adreskiisu yahay 3350 Cleveland Avenue, Suite Room 11. Waxaan u haynaa macaamiisha sharafta leh dahab cusub oo yimaada wiil kasta, kaasoo aan u sameyno order ka duwan dukaamada kale, taasna ay tahay fursadda aan u hayno macaamiishayada sharafta leh. Waxaana sameynaa delivery oo ah 50 state-ka oo Mareykan. Wiigila dahabka iyaguna uu yahay, waxaana aada ugu fududeynaa oo macaamiisha u keenaa wixii soo baxay weekan Dubai dhexdeeda, taasoo aan fursad fiican u haysano xaggana aan ku leenahay business la mida kan oo noo jira xagga. Sidaa darteed waxaan macaamiisha sharafta u sheegaynaa, maadaama macaamiisha kor u kacday deliveryguna aan gadaal kaga darnay, in aan ku soo dhaweyneyno gacmo furan. Xabiibtan doonayay markaan xubiyay ku tabo jirka xubin xubin u kaco xusuustaada qalbiga soo wada xaadirto xasilay xasilay goortaan ku helay.